السلام عليكم كلنتي وعنا ونأكسر هالكني وقراتي في قضى بضاءات كدا وانتو انتان وركاننا وحاكم مده مدعوين فرماجو يا أبي أحمد وقوضها اللي دقال كاكاقر حي ذلك إيتوبيا يا فرماجو قرب استاقو موشي يدولة إيتوبيا رئيس الوزارة روبلو قاشان قوض ضرورين لكل موفت وكيلك مدحونا عدلك كين يورو كياتا وزير كتر سن دولة فدرال كصومالي وكبك بادي قرح لقوقة رجل هاي قسارة كده شيء حكومة الصومالي وشاعصين كشاقين صدور شقه في عضا ودلك كده عدى سنة كلاباكون يلاباطن يشانتا إذا مدى دلك إيتوبيا باللابين إسكاقب حان قداها دلك الصومالي سياي قيب وقال نقدان دقال كدن كقبل كتكريق دلك إيتوبيا شيخ شريف شيخ أحمد ود البضين لقور تقا قرشاي الدولة الصومالية كتب عصتها دور شده إرشبه هي الرئيس الوسارة روب لأوب وغضي حرادة إذا مدى التوابر كاية توركي صومي مقالة مقدشو أما أنك لا دولد حي دولة ودن كتوركي انتاسي وغيب كم إذا قد بدا قد أود أنتان ورك قراتي في ميل والبال توقتان وقت وناك سنة kulanti wacan oo wanaagsan fadlan daawad hadaad joogto xilligii salaada sootka waajibka la dibna u bilow inaad daawatid muqaalkan ka dib markaa soo gudatid waajibka ku saaran aynu ka horeynay madaxweyne farmaajo iyo raisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed ayaa ka wada hadlay dagaalka ka qarxay dalka Itoobiya asagoona madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane maxamed abdullahi maxamed uu garab istaag u muujiyay dawladda Itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo raisul wasaaraha Abiy Ahmed ayaa ka wada hadlay xaaladda xakiran ee gudaha dalka Itoobiya halkaas oo ay ka soconayaan dagaal qaraar oo u dhaxay ciidamada dawladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale kuwa maamulka Tigreega oo ayagu ku dhawaaqay inay doonayaan inay ka mid ahaadaan dawladda Itoobiya oo hoggaamiya raisul wasaaraha Abiy Ahmed dagaalka oo ay ka dhashay qasaaro xoogan isla markaasna ciidamada dawladda Itoobiya lagu jabiyay halka sidoo kale ta qasaaro lixaadan la gaarsiiyay kuwa Tigreega ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa uu qadka taleefoonka kula hadlay raisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed waxa uuna u sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay dawladda Itoobiya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo ayaa sheegay inay ka go'an tahay dawladdiisa inay markaseeta garab istaagto isla markaasna ay joogtayso saaxiibtinimada dawladda Itoobiya oo hoggaamiya Abiy Ahmed waxauna sheegay inaan la aqbali karin in gudaha dalka Itoobiya uu ka dhaco dagaalro u dhaxeeya dadka isla markaasna waxa uu sheegay in loo baahnaa dagaalkaas in la xaliyo barse haddii laga fursa waayay ay dawladda Soomaaliya garab taagan tahay dawladda Itoobiya Abiy Ahmed iyo farmaajo oo saaxiib dhow ahaa muddooyinkii dambeeyay ayaa waxa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya ballan qaaday in dawladdiisu ay muujin doonto garab istaag heli iyo hooba isla markaasna ay la garab taagan tahay xukuumadda Itoobiya difaacitaanka madaxbanaanideeda iyo midnimada gudaha waddanka Itoobiya Itoobiya ayaa ku andacoonaysa inay ka hortagayso kooxo doonaya inay kala jiraan midnimada iyo wada jirka shacabka dalka Itoobiya waxayna doonaysaa inay cagta mariso ciidamada Tigreega oo ayagu muddooyinkii dambeeyay awood military la soo baxay diidana inay fuliyaan awaamirta dawladda waddanka Itoobiya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa wararka ay dhaleen waxa ay sheegayaan raisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ballan qaaday in wax walba oo dawladda Soomaaliya Itoobiya uga baahato ay dawladda Soomaaliya la garab taagan tahay isla markaasna ay ka go'an tahay in la xoojiyo midnimada iyo wadajirka labada dal iyadoo la ilaalinayo saaxiibtinimada iyo sidoo kale ta xasiloonida gobolka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa raisul wasaaraha dalka Itoobiya kula dardaarmay in la ilaaliyo iyo xasiloonida gobolka isla markaasna la raadiyo xal walba oo xiisada lagu qaboojinayo hadii taasi la waayana dawladda Itoobiya iyadoo ay leedahay go'aanka kaban dambeysta ee la xiriira dagaalka u dhaxeeya ciidamada qaranka dalka Itoobiya iyo kuwa Tigreega garab istaagga madaxweyne farmaajo ayaa ku soo aadaysa asagoo booqashooyin xigxiga dhowr jeer ku tagay waddanka Itoobiya gaar ahaan magaalada Addis Ababa
wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan in dawladda Itoobiya ee Soomaaliya sidoo kale ay ka codsatay in ay muujiso garab istaag iyo taageero xilli ay dawladda Itoobiya la kulmayso cambaareyn beesha caalamka kaga imaanaysa. Sidoo kale wararka aanu helayna ayaa sheegaya in madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka labada wadan iyo isgarabtaaga maadaama lagu jiro xilli muhiim ah oo labada wadanba ay u baahan yihiin inay iskaashadaan. Soomaaliya ayaa wajahaysa xilli doorasho madaxweyne farmaajo ayaana doonaya inuu mar kale tahanto xilka madaxweynaha halka Abiy Axmedna ay iminka ku furan tahay dhibaatooyin iyo dagaalo ka qarxay gudaha wadankiisa uuna doonayo inay labada dhinac iskaashigooda iyo sidoo kale isgarab istaagooda uu noqdo mid dabada la keeno islamarkaasna la iska gaashaan buureysto wax walba oo liddi ku ah xukunka farmaajo iyo Abiy Axmeda. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa gaashaanka u daruuray inuu la kulmo wafdi wakiilka madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wafdi wakiilka waxa uu sheegay inuu u soo dirsanayo magaalada Muqdisho si ay dawladda Soomaaliya ugala hadlaan xalka gaarista dhibaatooyinka muddada soo jiitamaya ee la xiriira diblomaasiyadda iyo joojinta qaadka ay dawladda Soomaaliya joojisay. Wafdiga ay Nairobi soo diraysa Muqdisho ayaa waxa uu yahay mid ujeedadiisu ay tahay sidii dawladda Soomaaliya ay dib ugu fasixi lahayd amuuraha qaadka isla markaasna ay diyaaradaha Kenya uga soo cagadhigan lahaayeen Soomaaliya. Sidoo kale tan Kenya ayaa doonaysa inay Soomaaliya la gasho heshiis la xiriira dhinaca isku socodka iyo sidoo kale sidii labada wadan xiriirkooda ay u xoojin lahaayeen loona xalin lahaa diblomaasiyadda cakiran ee wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii dhameeyay soo jiitamaysay. Wararka aynu helay ayaa sheegaya in ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble uu iska diiday inuu la kulmo wafdiga Kenya ay soo dirsanayso magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inaysan dawladda Soomaaliya xilligan aysan doonayn wada hadal ay la gasho dhigeeda Kenya maadaama xilligan lagu jiro waqti doorasho oo dawladda Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii ay dalka uga dhici lahayd oo kaliya doorasho xor iyo xalaal ah. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inaysan xilligan dawladdiisu aysan ka go'nayn inay fasaxdo qaadka sidaas darteedna waxa uu sheegay in kulan ay la qaataan mas'uuliyiin ka socda dawladda Kenya aysan wax macna ah soo kordhinayn. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay inay xoogga saarayaan ammaanka iyo sidoo kale doorashooyinka iyadoo la tixgelinayo horumarada gudaha dalkana ka socda, balse waxa uu sheegay in xilligan aan la joogin xilli wada hadal diblomaasiyadeed oo cakiran la galo isla markaasna lagu dhex milmo siyaasadaha isdiidan ee muddada soo socday. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ee ka tirsan ayaa noo xaqiijiyay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ka cudur daartay inuu qor fariisto mas'uuliyiin ka socda dawladda Kenya xilli ay muddo badan soo jiitamaysay shiraar iyo sidoo kale kulamo lagu ballansanaa oo dhinacyada kala duwan ay isku fahmi waayeen waa Soomaaliya iyo Kenya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa halka oo kaliya u arka inay dawladda federaalka Soomaaliya ka sii shaqeyso umuuraha horyaala waqtiga yar balse aan loo baahnayn wada hadal iyo xilligan kadib arrimo la xiriira fasixitaanka qaadka Kenya kaas oo dhaqaalaha Soomaaliya muddo badan ku tiirsanaa. Dawladda Kenya ayaa la kulmaysa cadaadis xoogan oo la xiriira amuuraha qaadka, ganacsatadii qaadka ayaana cadaadis ku haya madaxda ugu sarreeya dawladda Kenya. Kenya waxay canshuur ballaaran ka heli jirtay qaadka loo soo dhoofiyo Soomaaliya kaas oo ay taajiriin badan ay ka macaashi jireen oo u dhashay waddanka Kenya, balse iminka arrintu waxay u muuqataa inay Kenya ku cakiran tahay. Sidoo kale Kenya ayaa la sheegay inay soo weysay dhowr wadan oo isku dayday inay suuq ka hesho, waxayna doonaysaa markaana inay Soomaaliya u gola fariisato si qaadkeeda dib loogu fasaxo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa la sheegay inay diiday inay dhag jala qusiiso dalabyada ka imaanaya Nairobi si looga wada hadlo fasixitaanka qaadka iyo amuuraha diblomaasiyadda ee cakiran. Soomaaliya iyo Kenya ayaa indhoorabaysa iyo arrinta ugu weyn ayaana ka dhalatay dacwadda badda ee taala maxkamadda caalamiga ah ee Heeg. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan sirnama u aqbali doonin in baddeeda gorgortan la geliyo, waxayna sheegtay in lagu kala bixi doono xeerarka caalamiga iyo sidoo kale maxkamadda iminka gacanta ku haysa arrimaha dacwadda badda ee labada wadan.
dawladda Kenya ayaa tan iyo markii ay bilowday inay hoos u dhigto xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhaxeeya Soomaaliya waxay la kulantay caqabado waaweyn iyadoo sidoo kale tan arintaas ay dhaxalsiisay inay Kenya gacmo ku hoorsay ay ku doonayso in wada hadal kula gasho dawladda federaalka Soomaaliya dhowr jeer hore Kenya waxay wafdi u soo dirtay magaalada Muqdisho kuwaas oo guuldarro siyaasadeed kala noqday Muqdisho heshiisyo iyo wada hadal la isku dayayaan noqday kuwa aan miro dhalin dhinacyada kala duwan ayaana ku doodaya inay xaaladu marba marka ka dambeysa ka sii adkaanayso dawladda Soomaaliya ma doonayso xilligan inay gasho siyaasadda Kenya maadaama lagu jiro waqti olole madaxweyne farmaajo uu doonayo inuu xilka dib ugu soo noqdo wasiir ka tirsan dawladda Soomaaliya ayaa ka badbaaday qarax lagu qaraajin lahaa iyadoona qaraxaas uu qasaar ka dhashay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya gaar ahaan agagaarka kilomitir 4 ee degmada Xudan ayaa la sheegay in qarax lagu la beegsaday wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Durhan Farax Axmed wasiirka arrimaha bulshada iyo askarti la socotay ayaa qaraxaas la sheegay inaysan waxyeello ka soo gaarin qaraxa ayaa ahaa mid la dhigay wadada agteeda waxana lagu beegsaday wasiirka iyo ilaaladii suuxil ee wadada marayeen sida ay noo xaqiijiyeen goob joogayaal qaraxa ayaa nuuciisu ahaa miina waxna la sheegay in dad rayada oo ku agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay uu qasaaro ka soo gaaray dawladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ayaana la sheegay inay baaritaan ku hayaan cidda qaraxaasi soo abaabushay wasiirka arrimaha bulshada ayaa dhawaan la magacaabay wuxuuna ka mid yahay wasiirada cusub ee xukuumadda Rooble shaqooyinka ayaa la sheegay inuu ka yimid xilliga wadada marayay asagoona la sheegay in xilliga la beegsanayo wadadu aysan ahayn mid cariiri ah taasoo qasaaraha yareysay xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay inay ka shaqeynayso doorasho qof iyo cod oo dalka ka dhacda sanadka 2025 dawladda federaalka Soomaaliya ayaa daboolka ka qaaday inay ka sii shaqeynayso doorasho qof iyo cod oo wadanka ka qabsoonta shir saddex bari magaalada Muqdisho uga soo celiyay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyay in laga shaqeeyo in doorasho xor iyo xalaal ah ee dalka ka dhacdo golaha wasiirada xukuumadda Rooble ayaa diirada saaray qabsoomidda doorashooyinka amaanka horumarka dhaqaalaha iyo sidoo kale isku tashiga Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in golaha wasiirada gorfeyn dheer ay isla qaateen inay dalka doorasho xor iyo xalaal ah ay ka qabtaan isla markaasna ay sii wadaan sidii dalka ay uga suurtagelin lahaayeen doorasho xor iyo xalaal ah oo qof iyo cod oo dhacda sanadka 2025 waxa uu sheegay in qorshahan ay soo gudbiyeen gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka sidaasi darteedna golaha wasiiradu ay qalinka ku duugeen Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumadiisu ay ku dadaalayso sidii horumarka dalka iyo sidoo kale wax ka qabashada hawlaha mugale ee horyaala xukuumadiisa ay diirada u saari lahayd shirka ay qaateen golaha wasiirada dawladda federaalka Soomaaliya ee loogu magacdaray Bambaxa ayaa waxa uu ahaa mid diirada lagu saarayay hawlaha horyaala golaha wasiirada boqolka maalmood ee soo aadan Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa golaha wasiirada ka dhageystay waxqabadkooda waxa uuna ka saxiixay buug ay ku qoran tahay cidii shaqada Ra'iisul Wasaaruhu amray fuli weysa in laga qaadi doono tilaabo sharci waafaqsan sidoo kale golaha wasiirada ayaa waxa ay ka doodeen maamuusyada iyo sidoo kale heerarka shirarka iyadoo sidoo kale la isla qaadaa dhiga qaabka loo baahan yahay in lagu shaqeeyo ee dhanka golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha muddada boqolka maalin ay soo socota ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa diirada saaraya inay dalka gaarsiiyaan doorasho waxaana sidoo kale ku dadaalaya in golaha wasiirada wax qabad muuqda ay la yimaadaan waqtiga yar ee haysta ee Janiska leeyihiin wasiirka arrimaha dibadda ayaa ka mid ahaa dadka ka hadlay shirka Bambaxa waxa sheegay in wasaaradiisu ay xoojin doonto siyaasadda arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda si sare loogu qaado awoodda dawladda Soomaaliya ee muuraha dibadda
dawladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay dardar gelinayso shaqooyinka qaranka muddo yar ee xilxaanta ra'iisul wasaare Roble iyo xukuumadiisa. Itoobiya ayaa bilaabay inay iskaga baxaan gudaha dalka Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka gobolka Tigreega. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa bilaabay inay iskaga qulqulaan gudaha dalka Soomaaliya oo markii hore ay u joogeen nabad ilaalinta AMISOM. Otobiya ka tirsan ciidamada dawladda Itoobiya ayaa ka shiraacday gobolka Gedo. Waxa ayna ku wajahan yihiin gudaha dalka Itoobiya si ay qayb uga noqdaan howlgalka ciidamada qaranku ay ka wadaan gobolka maamulka Tigreega, halkaas oo isku horimaadyo xoogan ay ka soconayaan. Ciidamada Itoobiya ayaa bilaabay ka bixitaanka gudaha dalka Soomaaliya, waxayna u wajahan yihiin gudaha dalkooda oo ay ka curteen dagaalo qaraar oo la mid ah kuwii Soomaaliya ka socday xilligii ay soo galeen. Cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka dalka Itoobiya oo wata gaadiid dagaal ayaa iskaga baxay gobolka Gedo. Goob joogayaal arkaya ayaa sheegay inay ciidamadu wateen gaadiidka ay ciidamada Itoobiya caanka ku yihiin ee uraalaha, ayna u jahaysteen dhinacaas iyo dalka Itoobiya iyagoo doonaya inay gudaha dalkooda galaan si ay qayb uga qaataan howlgalka uu cilaamiye ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee ka dhanka kooxda fallaagada ee doonaysa inay qalqal geliso midnimada dalka Itoobiya, waa sidoo hadalka u dhigay. Ibna Qatirsan maamulka gobolka Gedo oo aan la hadalla ayaa sheegay inay ciidamadaasi ay bilaabeen bixitaanka saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaasna ay ku wajahan yihiin gudaha dalkooda. Sidoo kale qaar ka mid ah goob joogayaasha ayaa sheegay in ciidamo badan oo kuwa Itoobiyaan ay qulqulayaan, kuwaasoo u jahaysa dhinaca dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa iminka xal milatari ku doonaysa inay ku xaliso dhibaatada ka taagan gudaha dalkeeda ee ka dhashay muuraha doorashooyinka ee Abiy Axmed uu dib u dhigay. Dan iyo markii ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu sheegay in doorashada coronavirus awgiis aan la qaban karin, waxa isu soo taraya dadka ka soo horjeesanaya, iyadoo maamulka Tigreega dalka Itoobiyana horey u qaadacay una u qabsaday doorasho madax bannaan asaga. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamada laga qaadayo Soomaaliya oo dhan dhowr kun ay qayb ka noqonayaan gulufka ay wada dowladda Itoobiya. Ciidamadan ayaa markii hore ku jooga magaca AMISOM, halka kuwa kale tan aysan wada shaatiga AMISOM balse ay ku soo galeen gudaha Soomaaliya si saaxiibtinimo ah. Ciidamadaas oo intooda badan jooga gobollada Baay, Bakool iyo Gedo, inta badan Itoobiya ciidamadeeda waxa ay ku jahay doontaa dagaalka ay kula jirto ururka Tigreega oo asagu ciidamada kala hor yimid dagaal xoogan, islamarkaasna ku hanjabay inuu iskaga bixi doono Itoobiya maadaama lagu fashilmay hannaanka dimuqraadiyadda. Abiy Axmedna uu dowladnimada ka weeciyay waddadii hore loogu ballamay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ayaa sheegtay inay guulo wax ku ool ka gaareen dagaalada ay kula jiraan maamulka Tigreega. Ciidamada ayaa la sheegay inay gaareen khasaaro xoogan oo iskugu jira labada dhinac. TPLF ayaa muddo ku dhow 30 sano ka xukumaysa dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaana xukunka kala wareegay sanadkii 2018. Tan iyo markuu xukunka qabtay, Abiy Axmed Tigreegu waxa ay si joogta uga camanayeen in cadaaladda darro loola beegsaday, islamarkaasna dacwado la xiriira musuqmaasuq, xilal badan oo sarsare looga eryay mas-uuliyiin, ayagoona sheegay in dalka ka jirto xaalad aan indhaha laga daawo karin. Heesada waddanka Itoobiya ayaa sii koreysa. Abiy Axmed ayaana raadinaya saaxiibo ballaaran oo taageero la garab istaaga xilliga dagaalka. Ciidamada Tigreega ayaa kala hor yimid ciidamada dalka Itoobiya dagaal xoogan, taasoo sababtay in Abiy Axmed uu gurmad dheer iyo dalboosi halkaasi loogu helo awood caaboon oo ciidamadaasi ka guuleysata. Sheikh Shariif Sheikh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku meelgaarkeed ee Soomaaliya, ayaa dalbaday in laga hortago qorshaha ay dowladda Soomaaliya ka damacsan tahay doorashada Hirshabeelle. Sheikh Shariif Sheikh Axmed oo dadaalo xoogan ugu jira doorashooyinka Hirshabeelle iyo kuwa Soomaaliya ayaa kulan degdeg la qaatay odayaasha dhaqanka gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe qaarkooda. Waxa uu kala hadlay sidii mowqifka iyo awoodda loo saari lahaa in laga hortago qorsha dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ka wado dowlad goboleedka Hirshabeelle.
waxa uu sheegay in la doonayo in la isku duro dadka ku nool Hirshabeelle tan arintaas ay salfato in doorashooyinka Soomaaliya ay guul wax ka wada kasoo hooyaan siyaasiyiinta kasoo jeeda qayb ka mid ah gudaha Soomaaliya gaar ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug oo la doonayo in lagu dhaxrido tafaraaruq iyo kala qaybin kulanka ugu hoggaaminaya madaxweynaha qoreeyta ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxa qayb ka ah siyaasiyiin caan ah oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka kuwaas oo qayb ka ah gulufka looga hortagay qorshaha dawladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee doorashada Hirshabeelle Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ayaa si cad ugu sheegay odayaasha dhaqanka qaar kood oo aan la hadalay in dawladda federaalka ay doonayso in doorashada madaxtinimada la siiyo dowlad goboleedka Hirshabeelle qof ka soo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe ayadoo laga qaaday xilkaas cidii horey u haysatay ee gobolka Iran taas oo sababi karta kala qaybsanaan iyo madmadow siyaasadeed oo soo kala dhaxgala siyaasiyiinta ka soo jeeda Hirshabeelle waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay arrintaas ka damacsan tahay in gudoomiye baarlamaan loo sharaxo shakhsi ka soo jeeda gobolka Iran si dhabarjabin loogu sameeyo siyaasiyiinta ka soo jeeda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Muqdisho isla markaasina madaxweyne Farmaajo ay mar kale ugu suurto gasho inuu xilka madaxweynaha dib ugu soo laabto waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka looga baahan yahay inay dhaxda u xirtaan sidii loo dooro lahaa shakhsi badbaadi kara masiirka Hirshabeelle isla markaasna aan abuureyn kala qaybsanaan iyadoo la ilaalinayo wax qaybsiga bulshada ku dhaqan gobolada dowlad goboleedka Hirshabeelle Hirshabeelle ayuu sheegay dhibaatada iminka taagan ay lagama maarmaan tahay sidii loo xalin lahaa haddii la xalli waayeen arrintaas ay sababi karto kala tag iyo burbur siyaasadeed oo ku yimaada siyaasiyiinta deegaanka iyo horumarka dowlad goboleedka Hirshabeelle Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa booqasho ku tagay xerada ciidamada Turkiga ee magaalada Muqdisho asagoo amaan kala dul dhacay dowladda Turkiga Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa kormeeray xerada toobarka ciidamada ee Turkiga Soomaasagoona bogaadiyay saraakiisha Turkiga ee toobarka heerka sareysa siinaysa ciidamada qalabka sida dalkan Ra'iisul Wasaaraha Roble ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee xarunta waxaana tilmaamay in ciidamada ka soo baxay qaybaha toobarka ee kuliyada ay rajada iyo tusaalaha dib u habaynta ciidamada iyo dib u soo celinta dawladnimada sharciga iyo kala dambeynta Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ayaa kula dardaarmay dawladda Turkiga inay si laba jibaarto taageerada ay siiso ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya dawladdiisana waxay sheegtay inay ku dadaalayso sidii loo sii horumarin lahaa awoodda ciidamada qalabka sida Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo islaan sharaf qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee lagu toobarayo xerada ciidamada Turkiga Soomaaliya ku bogaadiyay ciidamada dadaalada ay ugu jiraan qaadashada tababarka heerka sareeya ee ay ku difaacayaan dalkooda iyo diintooda waxuna sheegay inay ka go'an tahay xukuumadiisa tayeynta iyo qalabaynta ciidamada Ra'iisul Wasaaraha ayaana dawladda Turkiga ku amaanay sidii markaasay uu garab taagantahay dawladnimada Soomaaliya asagoona hoosta ka xariiqay in wada shaqeyn inta Turkiga iyo Soomaaliya ay si weyn wax uga tartay dawladnimada iyo wadajirka qarankeena waxa naga daawanaysan Grand TV meel walba joogtaan waqti wanaagsan maana la isma dhaaf